Somalia ka dhageyso hiiraan weyn dhinac uma janjeerno dhanna lama jirno wehelkaaga ka dhigo radio hiiraan weyn waxaan degay si lamaantin ku soo dhawaada qodobada wararka raadiyaha heerawen saakeen waxa ugu dooroon ciidamada deegaanka degmada maxaase gobolkiirana oo ka hortagay qaraxyaal shabaab ee la damacsanaa in gudaha degmadaasi madaxweynaha hore ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku eedeeyay inuu doonayo muddo koris sharci darro ah militariga Soomaaliya dhaqaaqay ciidan oo xoogan saacadii la soo dhaafay ka wada deegaan hoostaga degmada Ciirar oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Degmada Soomaaliya oo tartan u qabanaysa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee dhanka nadaafadda. Wararka ka baxsan Soomaaliya saaka waxa ugu dooroon. Israa'iil oo duqeymay xariif Ruushka ku dhashay 27 qof oo shacab ah. soo gudbinta warkan waxay idiin soo rageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Marka la subax wanaagsan ismaqal wanaagsan dhageysiyaal intaas soo maqashinaya qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimay heerawen ee saakay waa Khamiis taariikhdu waxay ku beegan tahay 17ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2024 markan dhageysiyaal ku soo dhawaada qodobadaasi wili waa qaar kale oo faahfaahsan warkan oo faahfaahsan saaki waxaynu haya taqana Khalifa Abdi Mahadin Yasin aynu ku bilownay sidaad hordhaa warka baad ku soo maqliiseen ciidanka deegaanka degmada Maxaas ayaa ka hortagay qaraxyo la damacsanaa degmadaasi Abdi Axmed Xuseen Abdiira ayaa faahfaahinta warkan uu soo jeedinayaa ciidamada ammaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo kaashanay kuwa deegaanka ayaa howlgal ay ka sameeyeen degmada Maxaas waxay gacanta ku soo dhigeen rag la sheegay inay ka dambeeyeen ama ay wadeen qaraaxyo loo rabay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan gudoomiye ku xigeenka amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Daahir Xuseen Cilmi oo loo yaqaan geesa weyn ayaa faahfaahin ka bixiyay ragan la soo qabtay waxa uu sheegay in sidoo kale lagu raajeeyo koox kale oo lagu eedeeyay in ay ka dambeeyeen ama ay ku lug leeyihiin qaraaxyada la rabay in la geliyo gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegay laba qof oo eedaysanayaal ah in kalena oo badanna waa kula joogna cadeynteeda marka aan dhameystirno oo soo bandhigi doona waa gartay marka gudoomiye sidee loo fashilay marka qaraaxyadan cabdi shaqsiyad tahayba dadkani waa dad isku talagalay degmadan degan qof kasta oo degmada Maxaaseed ku sugan wuxuu u diyaarsan yahay siduu ugu hortigi lahaa nagarta ay maegayaan nimanka dhaqaaqayaasha ah runtii qaraxyadan hadda ay soo dhigeen waxay u soo mariyeen si nagartooda aan maxaan ku iraadahay aan annagu uga hortagnay oo ah magaalada bartankeeda ayay qaraxa rabeen inay geliyaan laakiin magaalada banaankeeda ayaan ku qabanay qarax ciidamada macawisleyda ayaana si gaar ah ugu ammaanan oo qaraxaas ka hortagay mid kalena wayla laabteen oo cadeymeedan hayna oo ay kaleen jibdiyaan magaalada aadbuu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiira oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay dhinaca kale howlgallo saacado badan qaatay ayay ciidamada ka fuliyeen gobolka Galgaduud ee Galmudug Yaasin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan u soo jeedinaya militariga Soomaaliya ayaa 7-2 oo xiriir ah howlgallo xoogan ka wada qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug
ciidamada ayaa dagaalo xoogan shalay waxay ku galeen deegaano hoostaga ama u dhaxay magaalooyinka Cooswayne iyo Ceelleer oo ka tirsan bariga gobolkaasi Galgaduud dagaaladii shalay dhacay waxaa jiro qasaare kala duwan oo laga diwaan geliyay sida ay xaqiijeen saraakiisha ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee fadhigoodu yahay bariga gobolkaasi ciidamada ayaa sheegay in Al-Shabaab halkaas ay qasaare ku gaarsiiyeen dagaaladii dhacay sidoo kale dhankooda uu jiro qasaare isugu jira dhimasho dhaawac isla markaana dagaalkaasi ka dhashay waxaa saraakiisha hoggaaminaysa ay sheegeen in weli nawaaxigii lagu wada dagaalamay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka halkaas howlgallada ka galay deeradaha dagaalka ayaa caawinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaas dagaalka ka wada iyadoo sidoo kale qaybo ka tirsan koonfurta gobolka mudugna dhaqaaqay militari oo ka soconayo ciidamadii ka baxay magaalada Wasil ee koonfurta gobolkaas ayaa ku sugan nawaaxiga magaalada Qaycad ee gobolkaasi ilaa Bacad Weyne sidoo kale ciidamada ayaa la sheegay inay isku furayaan isku socodka rasmiga ah ee magaalooyinka Bacad Weyne iyo sidoo kale Xaradheere ilaa laga bilaabo Xaradheere oo lagu geeyo degmada Masagabay oo ka tirsan isla bariga gobolkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ee laga daabulay magaalada Muqdisho ayaa toddobaadyada lasoo dhaafay lageynayay qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee Galmudug. Aad buu u mahadiyaa Yaasin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha xasan Sheekh ku eedeeyay inuu doonayo muddo kororsi sharci darro ah. Muuse Xirro ayaa faahfaahinta warkaan na soo jeedinaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka digay qorshaha muddo kororsiga ay wado dowladda madaxweyne xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, taasoo sababtay fashalkii ku yimid shirkii golaha wadatashiga. Saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yiri shirkii ugu socday Muqdisho hoggaanka dalka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada 2-7 ee lasoo dhaafay inuu ku soo dhammaaday fashal iyo natiijo la'aan waa mid niyad jab ah iyo kala qaybin horseedaysa shacabka Soomaaliyeed jahwareer iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ku abuureysa dalka. Dowlad goboleedyada laga hortaagan yahay inay qaybsadaan doorashada iyadoo la dhaafay waqtiyadii dastuurka ahaa ilaaladii dastuurka heshiiska lagu yahay in damaca madaxweynaha ay sii joogista xukunka sifo aan waafaqsanayn sharciga waxay caqabada ku noqonaysaa dowladnimada iyo wadajirka midnimada Soomaaliya. Mar kale, waxaan adkeynaynaa baaqyadii aan horay u soo jeedinay madaxweyne xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ku saabsanaa inuu ku soo laabto xitaabka sharciga dowladnimada, gutana waajibaadkii qaran ee kaga aadanaa hirgelinta hannaanka siyaasadeed ee loo dhan yahay, lagana gudbo marxaladaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee maanta la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed. Natiijo la'aanta madasha qaranka ee madaxdii dowlad goboleedyada sii kala qaybinaysa waxay ifaalo wanaagsan ka bixinaysaa mustaqbalka siyaasadeed iyo dowladnimo ee dalka. sidaas awgeed, waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada heer federaal in ay istaagaan samata bixinta dalka iyo midnimada dowladnimada. Ugu dambeyntii, hirgelinta doorashooyinka qaranka, yegleelidda guddiyada ka shaqaynta iyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo mas-uuliyad wadareed u wada taala shacabka Soomaaliyeed iyo horumarinta siyaasadeed ee Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sidaas awgeed cid gaar u ah laga aqbali maayo inay ku jaangoyso danaheeda gaarka ah. Aad buu mahadiyay Muuse Xaali Xirro oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa tartan u qabatay degmooyinka gobolka Banaadir ee dhanka nadaafadda. Cabdiraxmaan Axmed Maaskur ayaa faahfaahinta warkaan noo soo jeedinaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in bulshadeennu ay baahin weyn u qabaan aqoonta cilmiga wax soo saarka beeraha, sidaa awgeedna waxa uu bogaadiyey jaamacadaha dalka ahmiyadda ay siinayaan kulliyadda aqoonta beeraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in dalkeennu uu leeyahay dhul ballaaran oo ku fiican wax soo saarka iyo weliba wabiyo looga faa'iidaysan karo waraabka beeraha, sida awgeedna xukuumadda dan qaran ay ahmiyad gaar ah siinayso wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga, iyadoona hadda la joogo xilli adduunka soo foo saartay cabsi laga qabo cunno yari. Gobolkan iyo caasimadan dadka Soomaaliyeed ee degan qiimo weyn bay ugu fadhiyaan ummadda Soomaaliyeed oo gaar ah waxay martigeliyaan oo hayaan oo dul degan qarankii Soomaaliyeed oo dhan. Waa dad samir badan, waa dad dowladnimo jecel, waa dad runtii u helan
midnimada da umada Soomaaliyeed meeshaani waa karaamadii maskaxdii aqligii wajigii iyo qalbigii iyo wadnihii umada Soomaaliyeed waa marka dadka deganna waa dad aad moodo in loo carbiyay inay saldhig u noqdaan muhiimadaha inta leeg inay saldhig u noqdaan marka waa sidaas ay ku soo birbadeen yihiin oo balaayo qaraxyo loogu soo beegsaday oo dhibaato loogu soo ciqaabay ayaga oo u dhimanaya qarannimada Soomaaliya magaalooyinka kale ee dalka ku jira oo dhan yacni 200% waxa Muqdisho soo gaaray ma soo gaarin argagixiso kama soo gaarin oo dagaalo kale runtii kama soo gaarin sababtuna waxa weeye qofkii raba inuu qarannimada Soomaaliya la diriro Muqdisho la diriraya qofkii raba inuu qarannimada Soomaaliya dhisana Muqdisho ka bilaabaya oo dhisaya si kasta haddaan meelo kale u dhisno si kasta haddaan nabad uga dhigno Soomaaliya nabad ma noqonayso ilaa ay caasimadu nabad noqoto si kasta haddaan u qurxinno jidad dhisno laamiyo dhisno magaalooyin kale amaasantiin haddaynu magaalooyinkeenna kale aad buu u mahadsanyahay cabdiraxmaan axmed maaskaro oo faahfaahinta warkaasi inala socotiinaya qodobadii gudaha ayaa soo dhigay Stembal markana dibadda saraakiisha Lubnaan ayaa sheegay in ugu yaraan 72 qof lagu dilay duqeyn cirka ah oo ay ciidamada Israa'iil ku garaaceen deegaano ku yaalla koonfurta Lubnaan 24 saac ee lasoo dhaafay magaalo ku taalla dhinaca koonfureed dadka la dilay ayaa la xaqiijiyay inuu ku jiray duqey magaalada xilli ay wadeen howlo gurmad ahaa dhanka bini-aadantinimada duqeynta lagu dilay maayarka magaalada Nabatiya ayaa ah tii ugu horreysay oo ay ciidanka Israa'iil ku bartilmaameedsadaan xarumaha dowladda ee Lubnaan tan iyo markii uu bilowday ololaha duqeymaha cirka ah iyo dhulka ee Lubnaan bishii hore weerarkan ayay saraakiishu sheegeen in 16 qof lagu dilay 50 kalena lagu dhaawacay weli ma aysan ka hadlin ciidamada Israa'iil ee duqeynta geystay laakiin militariga Israa'iil wax ay sheegeen in weerarka cirka ah oo ay talaadadii ku gaareen deegaanada kana qayb galeen in ay ku khaarijiyeen Abdullahi Al-Bikri warkiisa waxaad kala socoteen hiraweyna waa naga intaa tan iyo kulantidab waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi ammaan alla. wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysa idaacadda Hiraanweyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website iyaga oo ah www.hiraanweyn.com ama hiraanweyn.net radio Hiraanweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhageysan karayaan barta internetka ee hiraanweyn.net ama hiraanweyn.com Al-Rahma Specialist Hospital guud ahaan arladeena halkii aad ka istaagtay isbitaal wada aragtay hayeeshay aqoon